hargeysa qababaheeda jawiga iyo quruxda taalla. Haddaad istiraa yar qaado, qurbaha uma baahanaysid, dadkeeda qiimo fiican, qalbiga kulli waa ka taajir. Martida qiimeyn yaqaanaa, nabaddu waa qaayahooda, quruxdu waa dacalladeeda. Qorraxdu kolka ay iftiinto, fallaadhaha qaybinayso, ishaa qabatee hargeysi, jannada qolqolkeedii weeye. Qabowga masallaha dushiisa, quruxda buuraha korkooda, qiimeynta hidaha iyo dhaqanka, qaydkiyo dhaclaha iyo boqorka, qaabkiyo saanqaadka dheesha, dhallinyaro qalad ka dhowray, hargeysay qaaday koobka, anaa kuu qiray hanaanka, dadkaa arkay qaayahaaga. Waxaan qurbo joogta leeyay, intaad qoqol ruux shisheeye, qarqari eed cayr ku qaadan, qabowga dhulkaa shisheeye, qorraxda halkanaa ka roone, u soo noqda qaaradeen.